madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan dhiirigelin iyo bogaadin la qaatay 10kii arday ee kaalmaha ugu horeeyay ka galay imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee dalka. madaxweynaha ayaa hambalyo iyo bogaadin u jeediyay ardayda isagoo ku amaanay dadaalkooda, adkaysigooda iyo natiijada wanaagsan ee ka soo hooyeen imtixaanka, wuxuuna kula dardaarmay in ay sii laba jibaaraan dadaalkooda waxbarashada. madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ardayda u ballan qaaday in arday kasta oo danaynayo in uu dalka gudihiisa ka sii wato waxbarashadiisa uu heli doono fursad waxbarasho oo bilaash ah si loo dhiirigeliyo haldoorka aqoonta iyo jiilka cusub ee dalka hogaamin doono. madaxweynaha ayaa sidoo kale tilmaamay in dowladdu ay qorsheynayso hirgelinta jaamacad kale oo dowladeed taas oo bixin doonto cashiro u gaar ah tiknoolajiyadda, taasi oo fursad waxbarasho oo tayo leh sii doonto dhalinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa daneeyo culuumta casriga ah iyo tiknoolajiyadda.